مشرح مدحوينها حسبق معارض كاه يقدوميها دبد مير كاه عبد الرساق خليف أحمد يا وحا ككل مير ودنك سعودي عربية هل كاسي او سيد اي ورباهين تحقوغال هوري او سي شاكتاي باي سوغو تغييين طبان كدن بي بيشا باركيسان رابدان وحانا اي ودان قرشيال كدن اه حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي سيد او كلن اي واركانين اي حالو تاي حالة دا مقالة الله سعانوط dawladda da qadar oo la jirta xisbiga wadani iyo sidoo oo kale xulufada bariga sool ayaa iyaduna soo gashay oo doonaysa inay qayb libax ka qaadato warbixinteenna waxaynu ku falaqaynaynaa kulanka labada mas'uul iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliland dawladaha carabtu xisbiga mucaaradka ah ee wadani kana tirsan 13 ka urur siyaasadeed ee Soomaaliland ka jira ayaa waxa uu geed dheer iyo geed gaaban ba u koray sidii xukuumadda madaxweyne Biixi oo talada wadanka uga la wareegi lahaa iyo sida oo kale xisbiga muhaafidka ah kulmiye khilaaf iyo kala aragti duwanaansho muddo soo jeetamayay oo la isku mari waayay ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa Soomaaliland xisbiga ucud oo ay xulufa ahaayeen wadani ayaa waqtigan haadirka ah waxa uu raacay qaranka in la difaaco oo meel looga soo wada jeesto hase ahaatee xisbiga wadani iyo taageerayaashiisa ayaa waxa ay wadaan falalka fog mucaaradnimada kuwaasi oo ay ku ciidaynayaan jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wada jirkeeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo ku sugan wadanka Saudi Arabia ayaa waxa uu kulan dhex maray gudoomiyaha dabad meerka ah ee Cabdiraxaaq Khaliif Axmed oo xisbigaasi ka soo baxay muddooyinkii ugu dambeeyay inay ka soo horjeeday jiritaanka Soomaaliland kulankaasi ayaa ila wareedyadu waxa ay xaqiijinayaan inuu saddexay lahaa oo aanu labadooda kaliya ahayn hase yeeshee aan la shaacin cid ku wehelinaysay siweyna waxa loo hadal hayaa dawladaha carabta mid ka mid ah inay lacag fara badan ku bixinayso xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii xukuumadda madaxweyne Biixi loo soo gabagabeyn lahaa iyadoo ay iska kaashanayaan xisbiga wadani iyo xulufada bariga sool iyo sidoo oo kale siyaasiyiinta fadhigoodu yahay dalka qadar ee lagaga guuleystay siyaasadda Soomaaliya warbaahinta xuquuqal oo dabagal iyo sida oo kale baaris dheeraad ah ku haysay mas'uuliyiinta oo xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo Cabdiraxaaq Khaliif ayaa toddobaadkii hore waxa aanu sii shaacinay inay ku kulmi doonaan wadanka Saudi Arabia oo halkaasi ballantoodu ay tahay kulankoodaasi ayaana waxa uu salka ku hayay wadani oo aan ku qanacsanayn sida ay xukuumadu wax u wado iyo xalka nabadgelyo ee laga doonayo magaalada Laascaanood iyo Cabdiraxaaq Khaliif oo kasoo horjeeda jiritaanka Soomaaliland oo si wax u wada arka waqtigan xaadirka ujeeddada ugu weyn ee xulufada tan midaysay ayaa ah sidii xukuumadda madaxweyne Biixi ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed